dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in dhalinyaro ka soo kala jeeda qaar ka mid ah gobollada Soomaaliland oo ay ka mid yihiin gobolka Maroodi Jeex, Togdheer iyo sidoo kale Awdal ay maalgelin u sameeyayso. Haddaba waxa arrintaasi si aad ah uga hadashay Marwo Faadimo Siciid oo ah siyaasi madax bannaan, iyadoona arrintaasi nasiib darro ku tilmaantay. Hadday ku maalgelinayaan daruurtoodii oo ay deeb arruurtii Soomaaliya ay ku maalgelinayaan taas xor bay u yihiin waxa weeyaan de siday doonayaan bay ka yeeli karaan Soomaaliland laakiin de wax weyn waa afgabaad siin markastaba way yiraahaan Soomaaliland way ka tagtay way ka baxday dhalinyaradeedii iyo maxaa haydii haweenkeedii odayaashadii islaamahoodiba dow reer Soomaaliland cidii maalgelinaysaana de Soomaaliland bay maxaa haydiin imanayaan waxayaduhu haday yimaadaan Soomaaliland bay ka maalgelinayaan laakiin ra'iisul wasaaraha jooga Muqdisho waxa ku filnaada bal kuwiisii baa dayacan kuwiisii baa maxaa ahayd kuba meel gidaar jooga gidaar jiifsanaya waxa weeyaan derbi jiifkiisa iyo dhaqan celintiisa iyo wixiisa kale iyo caruurta masaakiinta ee badda ku dhimanaysa de bal maxaa ahayd kuwa ahaa ku filnaado Soomaaliland iyada ku filan caruurteeda wixii aan u qaban karayna waan u qabanaynaa wixii dawladdu u qabanaysa wixii hay'aduhu keenayaan intaba annaka xor ah laakiin de maxaa ahayd maxaynu samaynaa dad doonaya inay kugu dhegaan taa marabob marabobna sala iska furfuraa way adag tahay laakiin waa la iska furfur insha Allah maama waxa tahay siyaasi madax bannaan hadda aan xisbina ku jirin muddo badan waxaa jiray muran u dhaxeeya xisaabta iyo xukuumadda oo arintii doorashada oo muddo dhaaftay iyo kulamadii la qabtay arintaas sidaad u aragtaa wallahi daa arintu wax weyn mid bay inuu ku fiicanahay dad Soomaaliland nahay si kasto oo ay arintu murug u noqoto waxaanu keenna xal lagu waaro insha Allah bismillaah xarki lagu waarayna insha Allah bismillaah kariim inay dhowdahay baan aanu imi ka rajaynayaa xariirka wasaaradda telefishinka madaxa bannaan Star TV Hargeysa.